in kalaas aanood baad joogtaa xilligii ololaha iyadoo la gaadhin baa tiro wasiira ah oo fara badan laas aanood yimaadeen markaa socdaalkeennu muxuu daarmay socdaalkayga wuxuu daarnana sidaad ka warhayseen dalka diiwaangelintiiba hore uga dhacday sanadkii hore kadibna waxaa bishii dhoweytay aynu soo dhaafnay gobollada sool iyo sinaag laga furay dadkii isdiiwaangeliyey inay kaadharkooda qaataan marka dadka inaanu ku dhiirigelinno inay kaadharka qaataan wacyigelinno ka shaqeyno gobolka sool iyo deegaamada kale la xidhiidhaba ayaanu u nimi waftiga waxaan ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga kulmiye iyo wasiirada faraha badnaa ee gobolka yimi waad ogeydeen dee xisaabtu dhan baa halkan timi marka hawshaasaanu u nimi ilaahay mahadiina si nabada ayay noogu soo dhammaatay waxaa jirta oo soo laalaabata oo dhacda kumishuku markuu bilaabmo in falal amni dara ay ka dhacaan deegaanada sool ku harereysan oo kale maxaad arrintaa ka ogtay sidaan ka warhaynay wax weyn oo gobolka ka dhacay ma jirto hal meel baa la isku dayey iyadana ciidamadii baa ka hortegay marka si guud ahaan nabada ayay gobolka uguna bilaabantay kaadh qaybintu uguna dhammaatay alxamdulilah waay marka kumishinka laga yimaado adigu xisbiga kulmiyad ka tirsan tahay oo hadda aad laas aanood ka joogta ififaalo nooceeya ayaa kulmiye haddii uu soo baxo laga filan karaa xisbiga kulmiye waa xisbi gaamuray oo weyn oo xisbiyada dalka ugu horreeya laga furay ka mid ah doorashooyinkii lasoo qabtay ee dalku soo marayna mar walba kaalmaha hore ayuu ka gelayey doorasho walba waa xisbi kalsoonida ummadda in badan oo ka mid a haysta gobolka soolna de waxbaa naga soo horreeyay iskamaanaan socon xisbiga waxaa ka soo horreeyay inuu nabadda ka shaqeeyey dib u heshiisiinta ka shaqeeyey bulshada dhex galay kumishinka qaranka somalilan dhowr jeer xisbiyada kulmiye iyo wadani wuxuu ku eedeeyey in ay xeerarkii kumishinka ay jabiyeen oo gobollada bari ay ka bilaabeen kaambiin xilli aan kaambiin ahayn marka arrintiinu kaambiin miyay xisbiyadu mar walba way ololayn karaan laakiin waxaa laga hadlayay inaan la isdhexgelin kaadh qaadashada iyo ololaha nasiib wanaag dee imika way naga soo xidhantayba waxay ahaydba intaasina way jirtay xisbiyaduna waxay ku heshiiyeen baa jiray laakiin qodobka xaqiiqda waxa weeye marka loo tegayo taageerayaashaadood gobollada iyo degmooyinka ku nool iyagaanba kugu simayn oo sharcigii iyo wixaad moodaa inaanan kaaba aqbalin inaan lagu soo dhawoyn aan la ololayn marka madaxda xisbiyada waxaan isleyay mar walba waxaa khasbayey dadkay u tegayaan oo aan ogolaanayn oon aqbalin inay iska soo galaan haddii aan usoo laabano siyaasadda gobolka ka taagan awal siyaasadda deegaanku maysan sal fadhiyin iminka waxaad moodaa in la isbedelay oo deegaanku aada isku bedelay maxaad isleedahay baa kalifi karay waxaan isleeyahay dhowr qodobba unbaa u sababa waxyaaba badan oo markii hore laislahaa waxbaa weyn baa ka imanayo aada moodo sidii dadku rajooyinkii ay ka qabeen inaanay wada helin hadday tahay khaatumo ama puntland ama dowladda federaalka oo kale dadka rajooyinkoodii baad moodaa inay si uun uga soo yaraatay oo waxyaaba waaweyn oo laga filayey ay dee dadku niyadii markii hore iyo wixii laga filayey aan sidii la doonaya aanay noqon qodobka kale muhiimka waxa weeye dowladda somalilan oo dadka nabadoodii ka shaqeysay wadahadallo siyaasiya oo runtii la galay oo arrinta wadahadallada khaatumo haddaynu kusoo laabanno in badan bay soo laablaabteen oo ilaa dhowr jeer baa wadahadalladu hargeysa ka furmeen ilaa iyo haddana ma soo afjarmin maxaa kalifiyaa isleedahay inay isjiitaan maalinba sii socdaan wadahadalladu wadahadallada marka la gelayo maalin iyo laba iyo saddexba kuma dhammaadaan marba maar baa la qaadaa wadahadalladu waxay maraan tallaabooyin iyo steps bay qaadaan kuwaasunbaana lagu jiray proceskaas socday marba meel la tegayay jabuuti addisababa hargeysa waxaa ugu dambeeyey in guddiyo la saaray aynaba filayo inay dhaqso ugu kulmi doonaan ilaa maanta berito waxaan isleenahay insha allahu waan rajeynaynaa in aakhirka uun wax lagu heshiis yahay ay ka soo baxaan qodobadee fara badan oo laysku raacayna way jiraan oo aada u fara badan oo laga midaysan yahay waxa dhimanna waxaan rajeynaynaa insha allah inta xukuumaddeedani cimrigeeda ka hadhay ay waqtiga u hadhay dhowrka bilood ee soo socda inay dhammaadaan wixii dambe hadduu kulmiya soo baxana cid kasta
wada hadal diyaar u ah waan wadanaa ama qaatumada hadii wada hadalkii dhamaan wada ha haato ama garaadada ismada kale maanta deegaanka ka maqan baa haatee anagu mar walba waxaan diyaar u nahay in wada hadal iyo safgarad siyaasi ah tabashooyinka iyo waxa la kala tirsanayaba ay ku dhamaadaan insha Allah waxa jirtay shirki burca oo horay loo qabtay shirka loo balamay burca lagu qabto shirki nasiib darra ma qabsoomin waliba dhanka Soomaaliland ayuu ka dib dhacay khaatumana watay ku hanjabteen ka bixdo wada hadalada dan shirka la qaban ma loo dhakan shirka caynaba halkii kaas mar un buu si maray ma mara way kala duwan yihiin shirka burcoode waxa ka horeeyay gogol xaad waxa ka horeeyay maxaa lagu qabanaya sidee loo qabanaya ayaa ka soo qayb galaya ayaa shirka wadaya oo hoggaaminaya waxyaabaha soo dhan waa waxyaabaha gudiyada la saaray ay aynaba kaga wada hadlayaan laakiin nasiib wanaag de qodobad badan baa ka horeeyay maanta madaxda khaatumo hargeysa joogan awal ma iman jirin isbeddel weyn baa dhacay way sii maraan way joogan maxaan rajaynayaa marka gudiyada labada dhinac la saaray inay hawsha soo kufiyaan oo wax lagu mideysan yahay ama shirka buraha ahaato ama heshiis kama dambeys ha ahaato oo Soomaaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland ay khaatumo ba ay gaadhaan marka waxaan isleeyahay maanta wadada saxda ahayd baa la hayaa isbeddelkaasina dalka guud ahaan ka dhacayna insha Allah waxaan sheegaynaa inuu dhameystirmo aad u mahadsan tahay hadii deegaanka muddo 7 sano ah oo hadda kulmiye ka talinay gaar ahaan goboladan joogay maxaa isu oran kartaa isbeddel uu ka qabtay magaalada isbeddelku waa kabajashta maanta alaasana lagu dhixwato keenay laamiyada ah awl deewad ugaydeeno in isbeddel la sheego oo horumar ah dalka ka muu dhicin gobolka Sool anagu waxaan ugu nimi guryaha qaar buu Ingiriiska ka tagay iyo qaar siyaad bare ka tagay maamuladii mar Puntland joogtay wax aan hadda xusuusan laga qabtay ma jiraan